arin halis ah. Saddexda ruux ee maalinta qiyaamada naarta loogu horaysiin doonana waxaa ka mid ah qaari, nin Qur'aanka yaqaanay oo qaari ah. Waxaa loogu hormariyay niyada fasaadsanayd. Niyadiisa waxay ahayd uu Qur'aanka u bartay ama u barayay, waxoogaa buu ku rabay hal lagu ammaana liyuqaala laka qaari, waa Qur'aan ku yaqaana, waa xaafid, sabca alqiraa'aad ku yaqaana, casharadu yaqaana. Yacni in lagu ammaano, in lagu ammaano waxaa ka sii dar inaad waxoogaa adduunyaa ku raadsato, ama magac ku raadsato, ama manfaca adduunya ku raadsato. Gabadhan waxay leedahay waan xijaabanahay sheekh, waa saailka lixaad, indhashaareedna waan qaataa niqaabka, sabas la-aanna waan socdaa. Marka diinta maxay ka qabtaa? Indhashareerka culimmadu waa isku khilaafsan yihiin, ma waajiba mise waa sunno? Inuu fiican yahay waa la isla ogol yahay, laakiin ma waajiba mise waa sunno la isku khilaafsan yihiin. Shaki ma laha gabadha inay wejigeeda asturto inuu aada u fiican yahay, laakiin waxa laga hadlayo ma laazim baa mise laazim maaha, waana masalo doodeeda la yaqaano. Ama sokska in uu lugaha la asturo asal ah, haddii maradu asturi weydana sokska in la qaataayo markaa, laana nabiga sallallahu alayhi wasallam dumarkii waqtigiisa noolaa. Markuu nabigu yidhi xadiidka sallallahu alayhi wasallam ibn Cumar, maa asfala min alkacbayni min alizaari fa fi nnaar, marada wixii aan qowga ka hoos maro waa naar, naar dhexdeed waa, ayay dumarku waxay rasuulka ilaa anagu maxaan samaynaa, laana lugihii inaan asturnaana looga baahayn. Nabigu wuxuu sallallahu alayhi wasallam idinku yani waxa weeyaan taa ka hoos u sii dhiga maradiin. Markaasaa waxay yidhaahdeen dumarkaasi haddana waxaa laga yaabaa inay muuqato lugti. Nabigu wuxuu sallallahu alayhi wasallam hoos u sii dhiga. Markaasaa waxay yidhaahdeen rasuulka ilaahay maradii hadda dhulka markaan socono, dhulka wasakh buu leeyahay, nijaasa laga yaabaa inay bay sii maraysaa maradii oo dhulka socoto. Nabigu wuxuu ku yiri sallallahu alayhi wasallam, markay meel nijaaso ama wasakha marto, soo meel kaloo nadiifa ma sii marayso, haa taa dambaa daahirinaysa, buu nabigu sallallahu alayhi wasallam. Marka asal ahaan jiidka oo dhan in la asturaa asal ah, laakiin maxaad ku asturaysaa? Ma socks, ma xijaabkaad hoos u dhiganaysaa? Taasi waa khiyaar waaye, adi kuu furan. Laakiin jiidka dhan in la wada asturo gabadha muslimaad iyo xijaabka ay wada gaadhsiiso, taan baa loo baahan yahay. Wallahu aclam. Badacad soo qaatay, badacadana ka soo qaatay ceeb ayaa ku arkay maalmo kadib. Ceeb ayadeen waxay ahayd ceeb uur ahaa markaan ka soo qaadayay, oo xaqiiqin ayaan ku xirnay, iga cilmaha ayadna waa diiday, waa la soo daaday buu yidhi. Marka shareecada maxay ka qabtaa? Badeecada hadday ceebi ku soo baxdo, ciddii iska lahayd baa lagu celinayaa, isaguna waa inuu badeecadiisa ceshado, ama waa inuu u bedelo, ama waa inuu lacagtiisa siiyo. Waa la soo daahdayna haddii uu ruuxu ceebta markuu ogaaday uu sii haystay waa sax, laakiin haddii uu gadaal ka ogaaday, mar alla markuu ogaaday buu celin karaa. Waxaan la ogoleen ceebti intaad ogaato haddana inaad iska sii dhigato oo waqti ka soo wareegood kadib aad noqoto, taa lama ogola. Laakiin ogaanshihii hadduu kula daaho oo maalmo qaatood markaa kadib ogaatay, markaad ogaatay baad celinaysaan, xaqna waxaad u leedahay in lagaa celiyo, laanna badeeca ceebaysan ninkeedaa iska leh. Sidaasaa nusuusta ku sugan, waana masalada la yidhaahdo yani raddu lmabiic bilcayb, yani khiyaaru lcayb baa la yidhahdaa. Ruux mar haddii wax khaldan laga gado ama ceebaysan, khiyaar buu leeyahay. Hadduu doono wuu haysan, hadduu doonana wuu iska celina. Waana in ruuxii uu ka celiyo waa. Wallahu aclam. Jazakallahu khayra jazaa sheekh. Saailka sigiraa wuxuu leeyahay, qof aan muslim ahayn baqaska kitaabka qur-aanka ku jiro ma loo dhiibi karaa, ma qaadi karaa sida xambaaliyaasha oo kaleto?
waa babas kitaabka quraanka booska ku jiro qof gaal ma loo dhiibi karaa waxaan baari karaa soo booska ku jiro ha culimadu say u badan yihiin ha waxay leeyihiin mishafka hadduu boorso ku jiro ama shay ku jiro oo sidalaho sidada la qabanaya lama la xambaarayo isaga la fahantiisa aan la taabanaynin gaalku wuu qaadi karaa ruuxa xadadka qabana wuu qaadi karaa islaanta caadada qabta way qaadi kartaa laanna isaga la fahantiisii ma wadida shay baad ku wadaa marka masaladaasi waa masalada jamaahiir ahli cilmi waxay qabaan haa waa la qaadi karaa wallahu aclam maamo xilal maamo weyn ayaa nahay quraanka way u egyahay quraanka bartaa quraanka barashadiisa adeeg ugu arinka la socotaro aad baan u qandaa wixii aan soo dhaafay miyaan ku noqdaa oo asagana soo saxaa mase waan sii wadaa oo waan dhameeya quraanka allah kuu fududeeyo adiga iyo inta quraanka baranayso allah inoo fududeeyo waxaa ku fiican kolba intaad baratay inaad itqaaniso inta aad baratay inaad sugto oo aad khalkhaladka ka saarto oo carabka ku saxdo hadduu xifdigu kugu adag yahay xifdiga aadaha isugu sii dhibin xifdigu waa naafilo waayo waa uun shay sii fiican laakiin tan laasimka wax weeyaan inaad akhrinta carabka ku saxdo marka xifdiga hadduu kugu adag yahay iska daa misxafka si fiican uga akhri qur-aanka kolbana intaad marayso sug intii hore markaad sugtana ka gudub in kale ku darso waxba ha isdhihin qur-aanka wada dhammeeyo isagoo khalkhaldan oo aad khalkhaldayso haddana dhinac uga bax ha isdhihin haddanka haddii sheer waay lama baahna taayada saxaabadu waxay ahayn ridwaanullaahi calayhim 10 aayadood bay nebiga ka qaadan jireen sal alay wasalam sida cabdullahi bn mascuud uu warinayo bisnadin saxiix 10 aayadood markay ka qaataanna way 10-kaasay sugi jireen yacni cilmiga ku jira fiqiga ku jira camalkooda 10-kaa markay sugaan bay 10 kale ka qaadan jireen saasay qur-aanka ku dhammeeyeen cilmigiisa iyo camalkiisa saas daraaddeed asluubka barashadu waa inuu noqdo iska dhammee umeehe haddaad suurad qaadato ama aad qur-aanka qayb ka mida qaato qaybtaa sug kadibna markaad sugto qaybta kale uga gudub wallahu aclam jazakallahu khayr jaza saaxiibkan wuxuu leeyahay sheekh qof diinta islaamka jaahilka ah oo diinta islaamka aan garanaynin oo haddana hadda aan garanaynin oo rabo inuu barto maadi isagoo diinta islaamka jaahilka ah xukunkiisa qaab googalaya ruuxa diinta jaahilka ah jahliga laba nooc waaye wuxuu jaahilka ka yahay waxna waa cilmiga diinta qaydi fardulcaynka ahay ruux kasta laga rabay ee cibaadaadka uu ku saxan lahaa waxna waa qaybta leedahay fardulkifaayaha oo ummadda uun in taqaana in laga helaa laasim ah laakiin cid walba laasim kuma ah ruux kasta laasim kuma ah qaybta hore hadduu yahay oo isagoon baranin uu markaasi adduunyo u foofaay waa khalad waana dembi weyn ruuxaasina waxaa la dhihi karaa waa khayrlaawe sida xadiiska nebiga ku cad sal alla alay wasalam diiska haddaan sheegaynay man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin ilaahay hadduu khayr kula rabo diintuu ku fahansiiyaa طalabu اlcilmi fariidatun calaa kulli muslim fariidadii iyo waajibkii buu ka tegay ruuxa waxaa la doonayaa marka hore inuu diinta barto wixii cibaadaadka uu ku saxan lahaa intaasi ruux kasta waajib bay ku tahay markaa kadib ayaan kala baxaynaa markaa qaar diintay ku takhasusayaan oo culimay noqonayaan oo diinta in loogu soo noqdo oo fataawi ummadda ay u noqoto oo wixii adag ay weydiiyaan oo tafaasiishii bay gelayaan qaybna markii ay saxdaan cibaadaadka oo wixii laasimka waajibkaa bartaan adduunkooda iyo culumtaa kaliya waxaasay baranayaan laakiin ma jiro ruux muslim ah oo la yeelayo
asagu oon diintii wuxuu cibaadadii cilmigii daruuriga ahba aan aqoonin adduunyaan ku foofaya oo jaamacadiisaan dhiganaya oo saynis baan dhiganaya oo xisaan baan oo dhakhtar baan noqoni oo injineer baan noqona jaahil baa maxaa injineer noqone ilaahay baa cibaadadiisa ma taqaani saad u caabudo ma taqaanidi waa khalad weyn waay wixii sidii loo kala hormariyey in loo kala hormariyo waay culuumtan adduunyada waa laynoo ogolaaday nafxigeeda wixii nafxil inaan baranno laakiin waxaa ka horeeya waa inaad horta barato saad rabbiga u caabudin waa inaad kala garato towxiidka iyo shirkiga waa inaad kala garato yani waxa weeye bidcada iyo sunnada waa inaad yani salaadii iyo soonkii iyo cibaadaadkan waa inaad saxdo goortaad xaj aadayso waa inaad xajka axkaamtiisa saxato goortaad ganacsi gelayso waa inaad ganacsigii axkaamtiisa saxato goortaad guursanayso waa inaad guurka iyo axkaamtiisa iyo maxaa lagaa rabaa iyo gurigu muxuu kaaga baahanya waa inaad barato yacni waxa weeye cilmulxaal baa la yidhahdaa xaaladda aad gelayso kolba cilmigeeda waa inaad barato intaa wixii ka dambeeya adduunkaaga iyo wixii ilaahay kaaga sakhiro ka baro intifaacso nacam su-aasha u dambeysa laba qaybood ay iska saaran tahay midda koowaad waxaa weeye sheekh macalimiinta iyo waalidiinta wixii xatalo oo na siinaysaa teeda kaleeto iskuullada islaamiga ilmaha ha la geeyaa la yidhi ilmihii la geeyey khaasatan markay ilmaha maarata standardka samaynayaan ama koonfoga qish baa la siiyaa marka qishka asaga ah muxuu noqonayaa waa islaacyadii waxaa lagu sii dabadaray su-aasha saddexaad macalimiinta ilmaha waxay sameeyaan khaasatan taxfiidyada waxay sameeyaan ilmaha gaar ilmaha qaar ka mid ah ayay meel gaar geeyaan saddex cunug iyo laba cunug shan macalin camal baa loo qabtaa ilmihii ayaga habaa juhdi lagu bixiyaa kuwa kalena waa laiska dayacaa lacagtii ilmahan kale laga qaaday baana ayaga wax lagu baraa hawsha xukunkeeda muxuu noqonaya macalimiinta xukunkoodana muxuu yahay midda hore ku saabsan ilmaha iskuullada ha la geeyo waa sax ilmaha iskuullada ha la geeyo haddaynan diintooda dhibi gaadhaynin ama aynan akhlaaqdooda dhibaata ka soo gaadhaynin waa culum nafci lahoo in la bartaay gaar ahaan waqtigan aan joognay nolosha daruuri bay noqotay ummaddu inay muxuu ahay aqoon yeelato oo adduunyadeeda difaacato oo waxay u baahan tahay ay kaaftoonto laakiin sidaan horeba u sheegnay waxaa ka horeeya dadku inay bartaan rabbigood say ku caabudaan tabaaraka wa tacaala oo ilmaha la baro qur-aankii la baro diinta la fahansiiyo cibaadaadkii qaabka u gudan lahaa la fahansiiyo marka kadib in iskuullada la geeyo dhib ma laha qeyb ka midana inay culimo noqdaan oo diinta ku takhasusaan oo loo diyaariyo culimo loo diyaariyo oo cilmiga qaybtiisii kifaa'iga ahaa loo diyaariyaa loo baahanya ama masalada ku saabsan imtixaanaadka iyo qishkooda asal ahaan waxa weye masaladu waxa weeye nabigeennu sal alla alay wasalam xadiidka uu leeyahay man ghasha falaysa minna qishkaasi wuxuu galaa ganacsiga wuxuu galaa tacliinta wuxuu galaa guurka wuxuu galaa mucaamalaadkao dhan meeshii uu qish galo diintu ma ogola xaraan sababtu waxa weeye markuu ruuxu uu wax qisho oo uu shahaado uusan mudnayn qish ku qaato oo uu jaamacadda qish kaga baxo oo iskuulka qish kaga baxo oo la yidhaahdo waa injineer wixiina uu qish ku soo maray ama la yidhaahdo waa dhakhtar wixiina uu qish ku soo baxay berri la yidhahdo waa dhakhtar ummaddu daaweynaya soo halis gelin maayo lana wixii wuxuu bartay ma aha shahaadu wato waa been wixii oo dhan muxuu ahaay farsamiyo waxbaa lagu soo maray kii muxuu lahaa waa injineer la lahaa gurigu dhiso soo dubi maayo ummadda baabiin maayo man tatababa walam yuclam minhu tibu fahuwa daamin ow kama qaala sal alla alay wasalam ruuxii dhakhtar iska dhigay isagoo dhakhtar ahayn oo ummaddaasaasaan ku daaweynayaa yidhaahday dhibkuu geysto wuu dammaanayaa buu nebigu sal alay wasalam marka yacani waxa weye arrinkaas waa arrin u baahan in aada looga taxadaro way jirtaa ficlan
iskuulladeenna waliba kuwa ay wadaadadu gacanta ku hayaan in aad iyo aad loo sakhiro ilmuhu inay qish sameeyaan. Arrinkaas waxaa ka qurux badan ilmaha waxbara. Ilmaha waxbara. Intaad waxbartaan oo juhdi gelisaan oo dadaal gelisaan, kadibna wixii aad barteen imtixaanka ha ku galeen, mustaqbal ha ku samaysteen. Laakiin fasaad waay, corruption iyo fasaad weeye in la yidhaahdo kii xataa dadaali lahaa, ilmihii dadaali lahaa oo waxbarashada ku dadaali lahaa, wuxuu isku hallaynayaa qish baad heli doontaa. Kii soo dadaalay oo loo baahnaa inuu abaal fiican helo, natiijo fiican helo, mid aan soo dadaalin oon juhdi bixinin ayaa qish la siinayaa oo ka fiicnaanaya. Beri maxaa imaanaysa marka kii dadaali lahaa xataa wuxuu leeyahay dad maxaanu dadaali da wixii waaba qishunbaaba lagu wada baxayaa. Meesha waxaa ka baxaysa marka tayadii tacliintaa ka baxaysa, tayadii tacliintii waxbarashada tayadeedii baa baaba'aysa. Wixii waxay noqonaysaa magacuyaal iyo waraaqo shahaada ah iyo aqoontii oo meesha ka maqan. Mufsada weyn baa marka ku jirta, fasaad weyn ayaa ku jirta. Weliba waa arrin runtii aada looga xumaadee, iskuullada qaarkood magac bay ku raadinayaan, magac magac bay ku raadinayaan, iyo yacni wax wey ardadu ha kuu timaado iyo waalidiinta ku khalad, intaasoo arda annaga noo gashay, heerkaa noo gashay, waxaa noo gaadhay, qish baa lagu maray, qish baa lagu maray. Waxaasoo dhan waa khayaano iyo khayaano iyo khayaano iyo qish isa saaran waay. Waxaas marka waxay waxa fiican in laga waantoomo ilmaha waxbara, ku dadaala, juhdi geliya, si daacadnima wax u bara, wixii aad barteenna mustaqbal ha ku maraan. arrinkaasi qishku aafo jirta wey, waddanka oo dhan bay ka jirtaa, laakiin dee inaga diin baa ina qabanaysa. Waddanka oo dhan ayaa qishku ka jiraa oo corruptionka iyo fasaadku uu ka jiraa, laakiin inagu diin baan leenahay, diinteenna waa inay ilaalin meel kasta. Qodobka kale muxuu ah? Macallimiinta ee Qur'aanka dhigaay, waxaan dhihi lahaa waxaad dhigaysaan waa Ilaahay hadalkiisa. Ganacsi maah, dhar kama ganacsanaysaan, guryana kama ganacsanaysaan, dhulna kama ganacsanaysaan. Wadiifadiinnu waxaad dhigaysaan waa Ilaahay kalaamkiisa waay. Kalaamka Ilaahayna asal ahaan looguma talagelin in dariiq looga dhigto adduunyo, bal ciddii qasad ka dhigata Qur'aanka inuu risiq uun ka raadiyo oo niyadiisii qasadkiisu sidaa noqoto, jannada Ilaahay carafteeda heli maayo. Xadiidka saxiixa ku sugan cilmi aakhare lagu raadiyo waa cilmiga Qur'aanka iyo sunnada ee ruuxii adduunya qarad kale ka raadsada ama ku raadsadaay, jannada carafteeda heli maayo. Arrin halis ah. Saddexda ruuxi maalinta qiyaamada naarta loogu horreysiin doonana waxaa ka mid ah qaari, nin Qur'aanka yaqaanay oo qaari ah. Waxaa loogu hormariyey niyada fasaadsanayd. Niyadiisa waxay ahayd uu Qur'aanka u bartay ama u barayey, waxoogaa buu ku rabay ha lagu ammaana. Liyuqaala laka qaari, haa, waa Qur'aan ku yaqaana, waa xaafid, sabca alqiraa'aad ku yaqaana, casharadu yaqaana. Yacni in lagu ammaano, in lagu ammaano waxaa ka sii dara inaad waxoogaa adduunyaa ku raadsato, ama magac ku raadsato, ama manfaca adduunya ku raadsato. Saas daraaddeed waxa asaasa macallinka Qur'aankow niyada hagaaji, niyadaadu ha noqoto Ilaahay diintiisa u khidme, Qur'aankan Ilaahay dadka gaadhsii, ilmahan Qur'aanka bar, jahliga ka saar, Qur'aanka u adeeg. Niyadaadu hor saxanaato, niyadu ina kaa qalloocan. Wixii adduunye ah ee Ilaahay ku siinaya calaf ah, haddaad baahantoodan lahayn meel kaloo wax kaa soo galaan, wixii calaf ah ha iska yimaado. Laakiin adiga niyad ha ka dhiganin, qasad ha ka dhiganin. Qur'aanku wadiifo lagu shaqaysta ma aha, saladaa fahm. Qur'aanku wadiifo adduunye lagu raadsado ma aha, waa cibaado weyn oo Ilaahay loogu dhowaado. Laakiin cibaadaadkaasi wixii nafci ahe ku yimaada adiguna aadan qasad awaliya u qastini, dhimma lah. Laysa calaykum junaaxun an tabtaquu fadla min rabbikum,
xaj kale inaad aadaan, ganacsina u qasadaan, cibaadana u qasadaan, laydiin diini baayo. Qur-aankii inaad ummadda barto niyadaada asalkii tahay inaad ku cibaadaysato baridda Qur-aanka, kadibna wixii nacfiya Ilaahay kaa siiyo aad irtisaaqsato, dhibaato ma laha. Laakiin maxaa dhibaato ah? Dhibaato waxa ah inaad wadiifo ka dhigato shaqo. Aadan niyadaadu cibaado iyo xagga Ilaahay midna inahay. Ta kale halista waxay tahay macallimiinta aan leh Qur-aan aydaan aqoonin meel ha u furanina. Qur-aankii wadiifad buu iska noqday. Hadduu wadiifo noqdayna nin kastaa galay. Kuwa ayagiiba Qur-aankii aan sixi karin bay meelo u furan tahay. Waalidkii marka ma yaqaano dugsi waa meeshan laga furay, ha waa agtanada waa darisoho, macallin fiican oo qurux badan baa jooga. Ilmihii baa loo geynaa. Ilmihii marka loo geeyo macallinkan waalidkan ma yaqaano, macallinkan carabkii isuma saxan yahay, Qur-aanka ma yaqaana, ma yaqaana miya, dugsi waa meesha ka furan. Macallinka isagoon Qur-aanka saxaynin ilmo dugsi u furtaay waa khaa'in waay. Leanna wax weeye shaqo uusan garanaynin buu ka shaqo galay. Hawl uusan garanaynin oo aqoonteeda aan uusan lahayn buu sheegtay. Caruurtii buu waqtiga ka lumiyey. Ujuuro wuxuu qaadanayaa shaqo uusan garanaynin buu ujuuro ku qaadanayaa. Intaasoo dhan iyadii markii horeba la isku haystay Qur-aanka iyo ujuuradiisa iyadoo la isku haystay ayaa haddana haddaad sii fasaadiso way ka sii darantay. Macallimiinta marka waxaan dhihi lahaa ninkii Qur-aanka yaqaanow Qur-aanka dadka bar, kii aan aqooninow haddaad rabto inaad macallin noqorto horta soo baro oo carabka soo saxo oo Qur-aan aad dhigto soo baro. Soo ceeb weyn maaha. 30 macallin inta imtixaan laga qaado in laga waayo xataa hal nin oo carabka u saxay xifdi warkiisa iska badaa waa rag dugsiya u furan yihiin waa fasaad baa galay marka. Waana arrimaha u baahan in la toosiyo la saxay u baahan tahay. Maaha macallimiinta oo dhan maaha. Laakiin waxaan ka hadlayaa dadka qaarkood baan ka hadlayaa. Dadka qaarkood waxaan leeyahay meeshani ma aha yacni dhar la iibinayo ma aha. Farmashi la gadayana ma aha. Meeshani waa Qur-aan Ilaahay. Hawsha iyada macallinka waxaan leeyahay iska jira. Macallimiinta waxaa kaloo dhihi lahaa haddii niyadana aad hagaajiso Qur-aanka dadka baraysana aad taqaano waxaa saddexeeya ilmaha juhdiga loo baahan yahay geli oo si daacadnimo ah ilmaha waqti u sii oo waxyaalaha mashaaqishahe kaa mashquulinaya Qur-aanka bariddiisa iska ilaali. Ilmihii baa lagu soo xareeyey, subaxdii baa lagu keenay, ilaa galabtii baad gacanta ku haysay, muddada intaa leeg baa lagugu aaminay, waqtigoodii baa lagugu aaminay. Adiguna waxaa laga yaabaa inaad fiirsanayso uu xoogaagaaga bisha kuu soo dhacay. Macallinkii ilmihii u fadhiyaan inuu telefoon ku mashquulo social media ku jiro oo ummado kale to la chat garaynaa chatting buu ku jiraa ilmaan hortiisa farfadhiya. Yaa macallinkee way macallinkaas waa khiyaano. Haddaa doonaysaan inaad ogaataan masalada xukunkeeda sharcan iyo taasiirkeeda sharciga, macallinku waa ajiir. Ajiir waxa la yidhaahdaa waa cid shaqo loo dhiibtay. Cidda shaqo loo dhiibtayna wuxuu ku qaadanayaa xalaal wuxuu ugu noqdaa shaqadii loo dhiibtay sidii loogu dhiibtay inuu u qabto. Hadduu shaqadii sidii lagu heshiiyey uu u qaban waayo wuxuu qaadanayaa xaaraan bay noqonay. Marka waa mas-uuliyad xagga Ilaahay waxoogaaga yarka ah ee calafka ah xalaashada. Iyadoo markii horeba hadal ku jiray haddana haddaad gelisaan muxuu ahay laalaab gelisaan ishkaalkeeday leedahay. Waqtigaaga aad ummadda siisay ee muxuu ay kula heshiisay inaad ilmaha Qur-aanka barto waxaa iskale waqtiga isaga ah oo kaala wareegay oo kugula heshiiyey dadkii waalidiinta caruurta ku keensaday. Muddadaas ay ku hor joogaan ilmaha ay kuu xariisan yihiin juhdiga ugu badan iyo dadaalka ugu badan ee aad gelin karayso baa waajib kuga inaad geliso. Haddaad gelin weydo markaasi wax weeye halkaasi waxba kaaga soo noqon doona aakhiri adduunba.
arinkaasi macalimiinay aad iyadah looga xadaxadaro. Macalinku sharaf buu leeyahay, qiimuu leeyahay, laakiin waa markuu ku taagan yahay dariiq saxda ku taagan yahay, waa markuu isagiina wixii garanayo wuxuu barayana uu muxuu ahay dilillaah iyo daacad ka yahay, si saxana ummadda uu juhdig iyo dadaalkii loo baahnaa gelinayo. Macalinkaasi waa macalin sharaf leh, waana midka ilaahay agtiisa lagu ammaanay. Nusuustana ay ku soo aroortay khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama, laakiin macalin mudayica ama isaguba dayacan ama ilmihii dayacayaay kaasi wax weeyaan ma aha nusuustaasi kay sheegtay, waa midka ay sheegtay xadiiska nabiga kale sallallahu alayhi wasallam, naarta dadka ugu horeyn doona waa arrinkaa. Marka macalimiinta waxaan leeyahay dayaca baa jira, waxaan saa ugu adkaynayaa dayaca baa jira. Miyaad aragtay ilmo intaasoo sano subax kasta kalahayay, subax kastuu kalahayay, oo waalidku muxuu ahay ay intay u cadayaan oo u labisaan oo kaxeeyaan oo meesha geeyaan oo intaasoo sanaa lagugu soo xilxilinahay. Haddana waxa weye laba sano saddex sano kadib carabku ma saxsana, qur-aan u xifdiyay iska badaan. War maxaad qabanaysa? Maxaad ummadda waqtiga uga lumisa? Maxaad ilmaha waqtiga uga lumisa? Maxaad yahaysay? Waxaad qaadanaysa? Maxaad ku qaadanaysa? waxaasoo su-aala oo hadda aan ku weydiinay waa su-aalaha ilaah hortiisa ku yaal. Yaa, waa su-aalaha ilaah hortiisa ku yaal. Haddaad aadamaha ka fakatana ilaahay baadan ka fakanayn. Macalim ow dadaal, oo macalimiin ow dadaala, oo qur-aankan khayr allah ina siiya aynu ku sharafta ku yaalanay oo aynu karaamada ku yaalanay oo sababta u tihiin oo dadaalkiisa haysaan, ha la saxo oo muxuu ahaay wixii ka dhidhiman ha la toostoosiyo. Ilaahay idin karaameeyo. Hada wabillahi tawfiiq. Waalidiinta waxaan dhihi lahaa muxuu ahaayey waajibka ina saaran ee inaga saaran qur-aanka inaga saara waa kaan idiin sheegay, innagana inaan baranno, ilmahana inaynu baranno, macalimiinta qur-aanka inoo baranayeen waa inaynu karaamayno oo aynu ikraamno oo aan sharafno. Wixii aan kula heshiinay oo ay qur-aanka ilmaha lagugu baraahayey laalaab ha gelinin. Soomaalidii hore waxaan ka soo gaarnay dad qur-aanka aada u jecel bay ahaayeen, wayna ka baqi jireen ilmo qur-aan loo baray inuu macalinka ishiisa soo fiiriso. Hadda laakiin yaafada joogtaa waxay tahay macalinkani sidiisaba noloshiisa dhan waxay ku tiirsan tahay waxoogaagaa yararka ilmaha laga qaadqaado. Reer buu leeyahay, ilmuu leeyahay, duruuf buu leeyahay, caafimaad buu leeyahay, waxoogaagii waqtigiisii marka la gaadho waalidkii waaba laalaab buu galayaaba. Qaar wayba la goosanayaanba, qaar wayba la goosanba. Oo macalinka wixiisii markaad la goosato soo ishiisii iyo kaa daba tegi mayso oo ilmahaagii adi ku geli mayso. Waxaan u baahannahay marka waalidka ilmaha waalidka ka dadaala, ka dadaala macalimiinta, ka dadaala ilmaha ka warhaya oo macalinka kala warhaya oo yuusan dhexda ka bixin. Sidoo kaleeto waalidka waxaa la doonayaa dugsiyada iyo goobaha qur-aanka lagu barto inaan karaamayno, sharafno, oo inu meesha ay yaalaan ka qaadno. Haddaad u fiirsataan iskuulladu meeshay ku yaallaan iyo qur-aanka meesha lagu bartaay, soo farqi weyn uma dhexeeyo. Bal u fiirsada, iskuulladu waxay haystaan dhulal waaweyn, waxay haystaan dhismayaal qurqurux badan, waxay haystaan meelo ilmuhu ku ciyaaraan oo ku nafisaan. Ilmihii way jeclaanayaanba. Ilmaha yarkee guriga jooga marka la yidhaahdo dugsi baa lagu geynayaa wuu ooyi, marka la yidhaahdo iskuul baa lagu geynayaana waa farxaya, waaba labisanaya, isaga cadaynaya, isaga isdiyaarinahaya, orodka boorsada korku saaranaya, lama qabanayo. Dugsi baa lagu geyn ma la yidhi, isaga dhanba wejiga iska leh. Waxaasi waa wuxuu inaga arkay. Waxaan u baahanahay marka inaan qur-aanka karaamayno, macalinkiisa karaamayno, goobta lagu baranayo karaamayno, meesha ka qaadno. Alxamdulilah, meelaha oo si wajka ahoo bulaacaddu marto ayay dugsiyo badan ku yaalla. Ma taa mise maa? Meelo xataa dhismo loogu talagalay maaha, meelaha bulaacaddu martaa macalinku jingad yar ka dhisaya, meeshaasaa ilmihii ku jiraan. Nadaafad male, xataa masquul fiican ay galaan male. Waxaasi wax weeye waa dadaal xumada. Marka in laga saaro oo meelo muxuu ahay nadiifa la geeyo oo muxuu ahay ilmihii u hiloobaan ayaynu u baahannahay insha allahu tacaala. Ilmuhuna la jeclaysiiyo, yacni waxa qur-aanka la jeclaysiiyo, diinta la jeclaysiiyo, laba dhinacba in laga jeclaysiiyo.
waalidkuna waa inuu jecelisiiyo oo ilmaha waalidku uu ka arko aabbaabihii iyo hooyadii inay qur-aanka mudnaan siinayaan, la karaameeyo, lagu sharfo, lagu ammaano, lagu qadariyo, uu arko inay waalidku qur-aanka ka jecel yihiin iskuulka. Ilmaha qalbigiisa marka waxaa gelaysa qur-aanka ka fiican iskuulka. Dhanka kalena goobaha ilmaha qur-aanka lagu barayo waa in ilmaha la jeclaysiiyo, qur-aanka la jeclaysiiyo. Dhibaatooyinka ina haysatay ka mid tahay macalimiinteenna in badan oo ka mid ah caruurta yaryarka qaabka loola dhaqmo ma yaqaanaan. Sideedaba tacliinta iyo tarbiyada iyo ilmaha sida qalbigiisa loo kasbado waa wax jaamacada looga baxo. Innaga baadiyaheenna iyo dhulkii aan qur-aan ku soo baranay macalinku ul waxaan ahayn ma yaqaan. Tarbiya wuxuu ka yaqaanaa ilmaha markuu gafo aan wax isdaba mariyo inuu shaabug u qaato oo yacni waxa weeyaan uu usha ula dulfuudo. Tarbiyadii nooca ahayd baa macalimiin badan marka wataan. Ilmihii markuu soo galo meesha ul baa lagala daali, waa la xabsiini, waa la rtixini. Meeshii marka wuxuu leeyahy meeshii la isku dilahay. Yaa xagga iskuulka markuu tagana macalinkii waa la ciyaaraya, soo dhoweynaya, u ciyaar siinayaa, wuu sasabayaa, muxuu ahay. Marka waa waxay ilmo yaroon kala garanayna wax adiga fahamsanta xaggee buu aadi marka. Waa gar marka markii iskuul baa lagu geynayaana inuu farxo, marka la yidhahdo qur-aan baa lagu geynayaana inuu naxo cararo. Marka macalimiintii qaabka aan ilmaha u kasbanaynana waa in wax laga bedelo. Soomaada garan waalidkuna inuu ilmaha tuso in qur-aanka iyo qadarka uu leeyahay iyo macalinka qur-aanka iyo sharfida qur-aanka iyo taasi waxay keenaysaa inay isbedesho yacni wax weeye aragtidan hadda ah ilmuhu inay qur-aankiina waxoogaa dhib u arkaan, iskuullada iyo culumta maadigana ay u arkaan si u arkaan. Innaga inaga socotaa wax badan inaynu saxnaan u baahannahay biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Tawfiiqda allah ina waafajiyo, ilaahayna tabaaraka wa tacaala khaatumada wanaagsan haynagu dilo, khayr adduuni mid aakhirana allah ina waafajiyo, wixii inaga khaldanna allah inoo saxo, haynoo hagaajiyo, wixii inoo saxsan ilaahay tabaaraka wa tacaala haynoo siyaadiyo, hana inagu sugo. ilaahay tabaaraka wa tacaala ahlulqur-aan allah inaga dhigo, qur-aanka allah ina fahansiiyo, ilaahay tabaaraka wa tacaala barashadiisa haynoo fududeeyo, macalimiinta qur-aanka dhigaya iyo dad kastoo ku mashquulsan diinta barideedana ilaahay tawfiiqda ha waafajiyo, ilmaheenna qur-aanka baranayana ilaahay qur-aanka ha u fududeeyay innagaba. ilaahay tabaaraka wa tacaala ahlulqur-aan allah inaga dhigo, ilaahayna khaatimo wanaagsan haynagu dilo, labada arood ba allah inagu libaano. hada wabillahi tawfiiq, wasalli allahuma wasalama wabaaraka cala nabiyina muxamed wacala alihi wasaxbihi.